ciidamada dowladda federaalk soomaaliya guutada tobanaad iyo ciidamada dowladda kanada dhulka qabsaday al-shabaab oo dagaal kula jira al-shabaab ayaa la sheegay inay la wareegeen taliyaha guutada tobanaad ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallada ay wadaan ciidamada dowladda federaalk soomaaliya iyo ciidamada dowladda ethoobiya. Shirka jaraa'id ujeedadiisu waxay tahay howlgallo ka bilowday gobolkan Hiiraan aagga u dhexeeyo degmada Balweyne, degmada Maxaas iyo degmada Martabaan. Dhul buuraley oo ku yaallo ayay cadowgu waxay isku dayeen inay jidadka ka jaraan, magaalooyinkaas ay kala jaraan, ay kala googooyaan sida caadada u ah, dadkana ku dhibaateeyaan, xoolo baada uga qaadaan. Marka howlgal ayaa halkaa 8 bisha ka bilowday oo shalay ku beegneed. Maanta waxaa dagaalaa soconaya aaggaas buuraleyda ka soconaya. Ilaa haddana waxaa lagala wareegay tuulooyin dhowr ah sida Indhacaad, Ciilow, Afridood. Ciilowkuna hadda howlgalku waa kusii socdaa. Howlgalkan waxaa ka qayb qaadanayo ciidan SNA gobolkan degan iyo Amazon Sector 4 ayaa si wadajir uga qayb qaadanaya. Waa howlgal muhiima oo loogu talagalay dhammaan dhulkaas hadda aan sheegay iyo guud ahaan gobolkan iyo guud ahaan Soomaaliyaba in looga saaro cadowga. Waa siduu u bilowday. Wax weyno hadda ciidamada horisa ay karan hadii anagu maanan arag, laakiin wax tuugaha oo burcad oo meelo buuraha kasoo tuurtuurayo habado waanu aragnay. Ciidankeenu wax khasaara ma gaarin. Howlgalladaasna ilaa hadda guul ayay ku socdaan. Wallaahi waxaan ku sheegayaa horta howlgallada hadba sida loo qorsheeyo way dhacdaa. Loo qorsheeyo in howlgalka bara cayiman intaa la tago oo lagu dhufto markaa laga soo noqdo qorshahaas ayaa saas ah. Laakiin hadda howlgalkani qorshihiisu wuxuu yahay in laga saaro dhulka buurleyda oo ay ku gabanayeen dadkana ku dhibaateynaya. Inaga waa taqaanaa waxa waaye meeshay tagaan dadka miyigay dhibaan xoolo keenay leeyihiin, walaxay ka qaadaan dhibaatay qoortu mataqaana u gelinayaan, dariiqyadii kala xirayaan, magaalooyinkii dhoominayaan. Marka ujeedadeenna marka waxa waaye waa ujeedadeenna waxa waaye marka in laga sifeeyo dhulkaas buurleyda si uu isku socodka degmooyinkaas hadda aan soo sheegay uu caadi u noqdo. Khasaare waa jira la gaarsiiyo cadowga, laakiin haddii rabbi idmo markii howlgalku soo dhammaado ayaan sharaxi doonaa hadii ilaahiy. Way jirtaa waxa howlgalku kuwada jira ciidamada Amisom iyo ciidanka SNA-da ee gobolkan ku sugan ayaa iska garabsanaya howlgalka. Fariinta u diraysa shacabka ku nool deegaanada howlgalka hadda ka socda maxay tahay? Waa fursad qaaliya inaan dadka deegaanada fariin u diro. Maalmahan cadowga marka dhulka ay galeen waxay dadku u sheegayeen inay dhibaato in u geysanayn, inay mataqaana caawinayaan, inay daaweynayaan. Laakiin cadowga shabaab ama cadowga uus wax ma daaweeya, waxba u dilaa. Waa cadow waddankeena laga yaqaano, wax ma caawiya, waxba u dhacaa. Waa cadow la yaqaano oo caana. Marka dadweynaha waxaan gaarsiinayaa nimankaas dhibaatadooda inay mataqaana gees iska mariyaan oo ay kaalmeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, xagga furmushinada ha ahaato, xagga mataqaanaa garabsiinta ha ahaato, xagga anka taageerada taagulaynta ha ahaato, inay mataqaanaa biyaha iyo caanaha ka daba qaadaan. Ciidanka hadda isgarabsanayo Amisom iyo ciidanka Soomaalida ayaa wax kaalmeeya, ee shabaab xaba ma kaalmeeya. Maxamed Tuwne Ciilaw, Maxamed Daacad, Star TV, Beledweyne.